حنا نحب وقناتي نوي مالين والروب اللي حاله مقعي وسلطان عبد السلام سعيد يوسف بعكم من هايوياش طبعاً كان ديان كان روب وقناتي روب موفا روب من لوطة وآذو حبوين موحو وحي يالي أذو بريا كاملة بريا خجر للفقامات مقرد واقرت مر وحو وحي يالي فوضو بيها يندوي لوطة بريها كاملة بريها أذو إلا إلا تضبيع تبان قري ميرهاس وحي يالي سوقاتي مقرد وحانا كاملة أذو بريها أنت هو تضيف تبعك بقول وقولي هو دير شدمي سقف في سقاطي الباب بدي كلب حي شو شو له قط بيلا وتبع هاين دتك خسارة دتك دت مارك وخسارة جالسية ما جرت هذا وحي را دواعي يرير وهي لكن خسارة وين ونفع ما جراني ما قرأت لكن واحد جرا خسارة مال وآه بريه دسكو ديگانايين وليبا دسكي مطغانا بان يرتاها وقريه ديگانايين ومطغانا قريه بلوكيت كها ديركي وكدوميه جينجد دي سكري ومطغانا بيه كعلني سيبو كقاطي واحد جيادو بيراه ووحي اللي ومطغانا نديهان لحي سلقيه دي قوري اكسنا بستي مطغانا قد احباروي sugaagii oo kala seeno filto gaha oo ku olaayeen bilta waaweyn wixii oo dhan uu fujiyey dabaysha saara fujisay koobku bartiisu waa fiican tahay oo aanu xagga miyiga haddaan la xiriirnay kulay khasaare badan ma sheegin laakiin waa laga yaabaa in khasaare jiro miyigu waa ka sii nugul yihiin oo waa dad maaragtay meel banaan iska jooga ma garan waa garta marka horay dabcan digniina ayaa jiray oo la dirayay oo la xiriiray in roob dabeelo wato inay iman karaan marka dadku wax taxadar ma muujiyeen maya waxa fariimahaas mar hore baa la keenay fariintaas waa la iska ilaaway waxa inuu shaah keenay roobkii baa xoogaa daahay oo roobkii waa la waayay hadda meelaha kan hadda roobku bartay oo gaasnaad ka mid tahay deegaanada tan degmada oo fayn hoostaga waxa roobku way ku yaraayeen in yar oo xagga degmada iyo aaggeeda ka daahim ahaane aagga ka roobku way ku yaraayeen jiilaal bay ahayd marka waxa keenay inaan mataqaanaa dabayihii iyo wixii la isaga digayay waxa xoogaa dadku ku hilmaamay jiil abaartii mataqaanaa roobkii oo sleejiyey laakiin sidaa darteed waxa keenay meelaha mataqaanaa in roobku aan laga gaashaabano aan mataqaanaa meel fiican la tegin waxa keenaya waa roobka uu soo daahay iyo mataqaanaa jiilaalka oo ku raagay meesha waa garta marka haddeer dadkii guryaha deganaa iyo xaalkooda ka war miyahu waxa weeye haddaba iska dareemaysaa gasqabad waxa weeye waxay ahayd magaalo runtii haddan population badan ku nool yahay dad badnina ku nool yihiin magaalooyinka hadda mataqaanaa sida fiican usocdo u korayo ay kamid tahay laakiin haddee dhibaatan hota hadeer roobku geystay waa markii ugu horreysay runtii oo maaragtay roob dabeelo wato oo noocaas oo kale u la da-o dadkii runtii waxa weeye caawa aan kula hadlaayo roobkii mar labayd buu kacay laakiin banaankay joogaan inu haddee dadkaa kale iyo derasada ay inay aadaan maahaani gurya ma haystaanin marka dadkaas deegaanka gargaar ka bixiya laakiin waxay u baahan yihiin in gargaar la caawino gargaarna ay helaan ma garati waa garta marka iga waran deegaanka geesa qabad dadka ku nool maxay noloshoodu ku tirsan tahay deegaanka geesa qabad wuxuu ka mid yahay deegaanada degmada fayn hoostaga waxaana u jirtaa adugu qiyaastii 20 kilometer waxaana ku nool yihiin waxa weeye inta badan dee xiji ma laha oo xijigu ku dhowdhow yahay laakiin xiji ku dhow ma jirto laakiin xoolaha iyo bay ku nool yihiin waa meel laga xagaa baxo oo markii mataqaanaa xilliga kulaylaha boose laga xagaa baxo oo la tagaa
xoolaha ku nool yihiin xajiga laftigiisa uu ku nool yahayna xajigu uu ku teersan yahay buurta Gulis oo beebu ku yaalla. Marka hawsha koowaad waxa weeye waa xoolaha iyo xajiga ay ku nool yihiin. Waa dad iska maaragtay nugsita ah oo ganacsatona waa leeyihiin oo dee xajiga iyo waata marka waata ugu dambeyntii haddeer maadaama dad ilaa iyo 17 qoys guryahoodii ay burbureen sida aad noo sheegtay hadda maxay u baahan yihiin xilligan markaad eegtid baahidooda maxaa ugu daran? Walaal waxay u baahan yihiin waxa weeye horta in guryihii waxay ahaayeen guryaha dhisan oo dad degan yahay bay ahaayeen. Horta koo waxay u baahan yihiin guryihii in mataqaanaa dee ilaahay baa caawinaadka bixiya, laakiin in laga caawiyo guryihii in mataqaanaa dadkii loo dhiso ay kusoo laabtaanin. Waxay kale u baahan yihiin dee roobku qabuu bay leeyihiin. Wax mataqaanaa dadkii waa dad xaasasa caruura oo dad waayeela leh, waxay u baahan yihiin wax mataqaanaa in laga caawiyo kow in mataqaanaa guryihii la dayax tiro oo ay guryahoodii ku laabtaanin. Waxay u baahan yihiin qabuu iyo dhaxan baa jirta, waxay maaragtay qabowga iyo dhaxanta iyo waxaa mataqaanaa isaga difaacaan ugu baahan yihiin. Maamulka Puntland iyo dowladdaba waxaan u baaqaynaa dadkan maaragtay in la arko oo mataqaanaa cid loo soo diro. Maalgelinta bangiga Islaam. Bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.